هدي أي كفر سويدو إلا شقية هذينكي سي دوله أسي سعدان برلمان كوا ويالان كرا كورا شقة أو هذينكي قضب كأفراد أخرين تحيرركا هندزا حيرركا دورشوين كيورا أحسابتا يحيرركا باسمها قدقة مدحة بناني دورشوين كقرنكا يسو هديمها وحافردقة وذيشركا هاي لوضع قلقة أخرية هاي وسيركا رماها قدها فدرالك يدو بهشيسينتا iyo akhrinta kadib ay doonto ku koobnaan doonto oo kaliya mabaadiida guud iyo ujeedada hindisaha sharciyeed ah sida ay qabaan xeer hoosaadyada labada aqal marka ay dhamaato doonta akhrinta koowaad shirgudoonka labada aqal waxa ay ku rajaynayaan hindisaha sharciyeed ama xeerarka gudiga wada jirka ah ee labada aqal qodobka shanaad akhrinta labaad iyo saddexaad koob warbixinta xeerarka doorashooyinka xeerka ururada iyo xisaabta siyaasadda iyo xeerka dhismaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka iyo soo hodimaha waxa baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu soo jeedinayaa gudiga wada jirka ah ee ku meel gaarka ah ee labada aqal soo jeedinaha wax ka beddelka warbixinta afinta saddexaad ee gudiga wada jirka ah ee ku meel gaarka labada aqal waxa soo jeedin kara shirgundoonka labada aqal ama ugu yaraan shan meelood meel ee tirada guud ee gole kasta oo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waana in la soo gudbiyaa soo jeedintaas 24 saacadood ka hor intaan la gudagelin akhrinta saddexaad laba soo jeedimaha ku xusan faqrada koowaad ee qodobkan kama badan karaan hal mar ee xeer kasta qodobka toddobaad ansixinta xeerarka koow isla marka ay dhamaato akhrinta saddexaad waxaa si xiriir ah loogu gudagelayaa ansixinta xeerarka doorashooyinka xeerka ururada axsaabta siyaasadda iyo xeerka dhismaha gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soo hodimaha hadba sida ay u kala horeeyaan laba gudiga wada jirka ah ee ku meel gaarka labada aqal waa inay wixii sixid siiqa toosin kordhin kaabid iyo wax ka beddel ah ku soo sameeyaan xeerarka ka hor inta aan la ansixinin qodobka sideedaad dhaqangal habraacani waxa uu dhaqangelayaa marka ay si wada jir ah u ansixiyaan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya gabagabadii shirgudoonka labada aqal xildhibaanada sharafta leh waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinka codsanaynaa guddi ahaan inaad noo ansixisaan si ay u fududaato habraacan si ay u fududaato gudashada waajibaadka shaqo ee naloo igmaday.